بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طبعا أخيارت توسك هودا نوغدا ونايساي ملك يجوب كسا كسو كنتي وعانا ونكسن كنا سو دوادا وروحي دلك قدي سمن دقد جيسك أفريقيا قدهان بعالم كود النجسو قاري ورقو وحيو نكي من أي حرونتا دي حيو تلفيشن كيستار كل يهي قدهان مقالة دهر كيسا وحانا هدير ربيد مويدين ورمي دونانيقو عبد السمد علي أحمد وضبط الضاوضي الأدورك يكون مغلي دونتان وحاكم إذا xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta cod aqlabiyada waxay ku meelmariyeen xeer wax laga bedelayo xilka qaadista lagu sameynayo maayarada iyo ku xigeenadooda magaalooyinka dalka gudoomiyaha golaha baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cismaan sheekh jawaari ayaa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inuu mas'uul ka yahay khilaafka ilaa iyo haatan ka taagan golahaasi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland waxa uu maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soomaaliland waxay aanbaareeyeen odayaal ay sheegeen inay maalintii labaad ku xidhan yihiin magaaladaasi qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin u diray xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay isbitaal cusub oo laga dhisayo degmada Shibis qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraana waxay saluug ka muujiyeen maamulka Hirshabeelle ayagoo sheegay inaan gabi ahaanba maamulkaasi laga siinin saamiga ay ku lahaayeen garsooriyaasha dalka Mareykankana waxaa lagu wargeliyay inay gabi ahaanba dhulka dhigaan kiisaska ay gacanta ku hayaan ee ku saabsan dadka bilaa sharciga ku jooga dalka Mareykanka daawad yar kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu door karoon imikii haatana ku soo dhawaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan balse intaynaan u gudagelinay ku nasan oo qadar xayeysiisa